magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa saaka waxaa ka kacay dab sababay khasaare kala duwan. Suuqa xaafadda galmudug ee galbeedka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu soo waramayaa in saaka dabkaasi uu ka kacay mid ka mid ah dukaamada halkaasi ku yaala, kadibna uu ku sii fiday qaybaha kala duwan ee suuqa. waxaana qaar ka mid ah milkiilayaasha oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in uu dabkaasi ka bilowday koronto uuna qabsaday mid ka mid ah goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala, ayna ku dadaaleen sidii ay u damin lahaayeen dabka ha yeeshee uu ka awood batay, halkaasina xilli dambe ay gaareen gawaarida dabdamiska. geeska gees suuqa, suuq khudaar, suuq alaab, suuq daawo, suuq hilibka, wuxuu dhan afartina suuqa, suuqa ugu weyn waa xaafadda galmudug oo dhan ama aagaan oo dhan laga soo bilaabo kilomitir 10 ilaa 13, 3 kilomitir isagaa suuq ah. shacabka gurmadkay doonayeen saaxiib macaane waa heleen, laakiin waxay heleen waqti maaragtay xeray fandhaal kala dhaceen, waxay heleen waqti wixii baabaaday, hantidii baabaaday, wax hadda ay badbaadsheen male. waxaan baabuur oo taagan dabdamisti waxaa timi hormuud, dabdamisti waxaa timi gobolka banaadir, xabad ay badbaadsheenna male, keliya derbigii ay reebeen keliya, hantidii waa baaday. waxaa ayaan dare ah oo aad uga xumaanay markay jidadka naga xiran yihiin, wax gurmadna aanay helin. gobolka banaadir ilaa saaka waa la wacayay, wax gurmad ayadoo gurmad la raadinayo, laakiin nasiib darro maana helin gurmadkii loo baahnaa dadka. hantida qaar waa la badbaadin karaa, hadii jidadka furnaan lahaayeen waa laga soo gaari karaa, laakiin mar dambe oo hantida baaba'day imaadeen gobolka banaadir dabdamiskeeda. gobolka banaadir intaasoo ku dhaliilaya ayagoo jidadka xireen gurmad la'aan dadka dhigeen. marka hantida masaakiinta ah, dadkaan dad dan yar ah waaye oo ayaga ganacsi meesha ku haystay, hantidiina wax ka badbaado waa ujeeda adigaba ma laha, waa baabaada hantidii. suuqii galmudug waa gubtay, wax alaaba oo ka cayntay oo naf leh haba yaraatee ma jirto, gurigiina lafihiisii waa gubtay. marka khasaaro aad u culusaa dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaas ku ganacsan jiray ku dhacay, dabkaasna wuxuu ka kacay koronto alba guri xiran oo aan lagu jirin oo ninkii lahay aroos ku jiro koronto ka kacday, dabkaasi ka kacay. shirkadahana kolay labada shirkadood oo korontada ee magaalada labaduba waa ku jiraan suuqa. waxaan idiin sheegayaa marka ummadda soomaaliyeed weligeed waa iscaawin jirtay dadkaas masaakiinta in la soo caawiyo, dad maanta qada haysana jiray, shalayna wax haystay, marka ha la caawiyo. midda kale wadooyinka xiran dhibaatadaasa macnaha isha u sababa oo gaadiidka uu soo mari waayey, marka ilaahay wuxuu nagu gargaaray macnaha isheeg uun si kastaba ahaatee way daaheen turkida waaye. maanta nimanka damiye baabuurta turkida ayaa u badnaa iyo hormuud iyo waa soo gurmada qaar alaha siiyo, laakiin daahida waxaa keena waddada xiran waay. dadka bini'aadamka oo soomaaliyeed iyo maamulka iyo dowladda iyo shacabka soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa dee masiibada meesha ka dhacday waa arkaan. haddee dadkaas masaakiinta in loo gurmadaan codsanaynaa, soo joodinaynaa, oo wixii maaragtay muslimnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo ah wixii loo tari kariya, wixii la qaban kara loo qabto, hay-adaha iyo shirkadaha iyo dowladda iyo deegaanka intaba, dadka meesha ku noolaa, dadka meesha tuuran waay, mujtamacii oo dhan waxaad mooddaa xaaladoodu dad masaakiin oo maaragtay yaanyadooda iyo calaladooda waxa ugu ka tahayeen. hal qof oo shay uga badbaaday ma jira, lama sheegin. ilaahay baa mahadla haddeer, meesha waa la damiyey, waa la soo gurmaday. inta badan magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ka kacay dabkaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo hantiyadeed. shalay ayayna ahayd xilli maamulka gobolka banaadir uu soo saaray xeerka yareynta khataraha ka dhasha dabka. abuukar cali cadaabe abuukar yare, raadiyo TV city, magaalada Jowhar.